أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. حوية كبعد وحوية وجماعة حرام كهاي أيا وحدة جل ليه كاري سالير إن مركزك غير كيس يا رنتا سمايا أرنتا سحاب الله شجع ليري سيدنا عمر بن الخطاب يا ركلا أن توضي كدع ذا ليري مركز النبي عذر دارتنا ليري وحنا الله شجع ليري سيد عمر مركي عشاء ودكذي أيوه وانتي سوحو كهلي باليري ريح أو ضيبا أيوه كهلي مركز أيوه كدع باليري مركو وابري سي أيوه رسولك أتقاليري عليه سيد وسلام أرنت أيوه الشيغي مركز صوده إلهي رسولك يسيو أعت إني أعتذير إلى الله يوده إلهي يان عذر دارنا يا إيوه إليك أذيغ ويه مركز أنيغ إغاد دعي سيد عمر مركو سياس دعي ركالو أو جماعة أيوه أيوه إساقين أو إسغرين أي مركز وحي سيد عمر داي اي يقول يلاهدين كل كاسا ايادا نسود دكتاليري ايادا تحريمك لن نسخ ايوهي مركز الهي حول سبحانه وتعالى فتاب عليكم الهي واعد كصون نغضي او توبدين ايو اقبلي وعفا عنكم الا واعد عفيي فالآن هدو ده الهي وحد لقب الله باشروهن هوين كالبها شرا معنا وحاوه جامعوهن ايا لقوضا اكنا ايادا ايا سيد اسعوتوهي marka waxa weeye baashiruhunadaas u jaamicuhuna weeye ah muraadku mubaashara waxa weeye khaas ayaa laga wada marka malzuumkii la idaaqay oo mubaasharadi ah waxana markaasi la doonayaa laasimkiisa oo jamaa weeye marka mubaashara khaas ay noqonaysa wabtagu dalbow dha ilaahi subhanahu wa ta'ala ma ki kataballahu alla u qoray lakum idinka alla idin qoray oo waxa weeye amarkaanu amru ibaaha weeye wixii ilaahay idin baneeyay oo jamaa iya markaasi qadar kiisa oo waladkiya dalba ayuu ilaahay hadana ilaahay wuxuu ruu kulu cun ayuu ilaahay washrabu cab habeenka dhamaantiisa hatta ay tabayna inta idin kaga cadaanay la kumidinka al khaydu liilinka al abeel oo cadaay min al khaydi liilinka uu ilaahay ala suud oo madoobay min al fajr fajrka xagiisa marka hadda aayadan qaybtan dambane waxay maaratay ku soo degtay baa leeri nin saxaabada kamid ahay ayaa waxa weeye isaguna habeen waxa weeye mar uu maaratay habeen uu ka yimid shaqo ayuu wax unay baaleeyay wakulu washabuudan ninka waxa la dhigay saxaabiga sirmata ibn qays ayaa la dhigay jiray ninkaanu beer ayuu ka shaqeynayay oo maalintooda uu ka shaqeynayay isagoo sooman marka waxa la yiri galabtii markuu yimid oo haweentiisa uu soo laabtay ayuu dacaamina ka dalbay ayuu ka waayay la yiri markaas ayaa wax yar uu seexday indhaha iska galay baa la yiri taabki maalinta uu hayo daraadeeda dacaamki markii haweenta la soo xaadirtay ayuu soo baraarugay baa la yiri markaas wuxuu kahday baa la yiri inuu cuno asagoo ilaahay ka baqaya habeenkii ayuu asoo calooshiisa duubay ayuu seexday baa la yiri maalintii markay nis gaartay ayaa la miir daboolaa la yiri markuu soo miiraabay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arintaas markaasna aayadaana saas ku soo degtaa la yiri ilaahay markaas uu dhahay wakulu cuna washrabu cabow dhahay ilaahay habeenka dhamaantiisa xataa yatabayana inta idin kaga cadaanaya lakum idinka al khaydu liilinka al abyad oo cadaay min al khaydi liilinka al aswad oo madoobay min al fajr fajrka ah way bayaan laga dhigay khaydu al abyadka ayaa markaas lagu bayaanaya marka waxa weeye khaydu al abyadku waxa weeye waa uu noqonaya waa fajrka saadiqa weeye khaydu al aswad kuna waxa weeye habeenka mugdiga oo ka horeeya sidaas ayaa loola jeeda saasa markaas ay noqonaysa weeye marka waxa la yiri waxa muuqanaya oo bayaalka iyo waxa taagnaanaya oo waxa weeye gudcurka ayaa waxa maaratay lagu shabahay baa la yiri laba khayd oo midna abyad uu yahay midna uu aswad yahay weeye suma bacdi yelow dha ilaahay atimu taamyeela asiyaama soonka taamyeela fajarka laga bilaabo ilaa leyli yow dha ilaahay suma bacdiyeeda atimu taamyeela dha ilaahay atimu taamyeela asiyaama soonka taamyeela soonka waxa weeye marka min fajarka laga bilaabo saadiqa weeye ila leyli habeenka inta laa gaarayo oo qoraxdu ay ka dhacaysa maalintaas haddana ilaahay wuxuu yihi walaa tubaashiruuna hala baashirina haweenka walxaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku nagi aatiin fi lmasaayidi masaayidda kuwa ku nagi aatiin aayadda haddana qaybtaanu waxay ku soo degtay ka waramaysaa la yidhi dad waxaa jiray baa la yidhi ayagoo muctakifiina oo masaayidda ku ictikaafaaya ina masaayidka kasoo baxa waxa weeye haweentooda ina jimaaca haddana dib masjidka u laabanaya maxaa yeela halahaas uu samaynayo oo faslada ayaa waxay jebinaysaa waxa weeye ictikaafki ayay jebinaysaa oo ictikaafkii ay kala goynaysaa marka
marka ilaahay yiri wala tubashiruna hal baashirina sidii oo kale way la tujaamicuuna way haweenka jamaacina wal xaal antum idinkuna aakifuna kuwa ku nagi aati fil masaaidi oo niyatul i'tikaf la yimiday tilka taas oo ilaahay ahkaamta tilka taas oo ilaahay ahkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduudiis way ahkaam ilaahay subhaanahu wa ta'aala uu xadeeyay oo adoomankiisa uu xadeeyay way in markaasi waxa weeye ay markaasi agteed istaagaan isan dhaafin inay ahkaamtaas ay istaagaan baa la doonaya ahkaamta ilaahay iyo xuduudda alla waxaa la rabaa inaan laga boodin maxaa yeelay qofkii ka booda waciid adag ayaa kusoo arooray falaa taqrabuuhaa ha u dhowaana u dhahay ilaahay subxaanahu watacaala xuduudda alla ha u dhowaana falaa taqrabuuhaadan marka waxaa la yidhi waxay kaxayl dheertahay laa taxtaduuhaa weeye ha gudbina weeye maxaa yeelay aayad kale oo falaa taxtaduu laga cabiro waa jirtaa laakiin hadda meeshaana sii xayl dheel baa la yidhi oo falaa taqrabuuhaa ha u dhowaana ayuu dhahay sida ilaahay subxaanahu watacaala zinadaba ha u dhowaana la yidhi walaa taqrabuu zina ayuu dhahay ilaahay zinada ha u dhowaana waxaa la yidhahdaa waxay kaxayl dheertahay ha u imaana ambaha falina ayay kaxayl dheertahay waa xaggaas fog in laga qaado oo waxa weeye waxyaabaha keenaayo sababi karaaya ama muqadamaadkeeda in laga dheeraado ayay noqonaysaa marka xuduudda ilaahay waa inaan markaa loo soo dhowaanin oo meel fog laga mara ayaa la doonayaa ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala kadaalika sidaasoo kalow ilaahay kamaa buyina lakum maa dukira aayadahaas lasoo sheegay sida laydinkugu caddeeyey yubayinu llaahu alla waa caddaynayaa aayaatii aayadihiisaw dha ilaahay linnaasi dadka ayuu alla u caddaynayaa kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay yubayinu llaahu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisaw dha ilaahay linnaasi dadka ayuu caddaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha qur-aanka oo alla uu soo dejiyey ilaahay dadka waa u caddaynayaa axkaamta markaasi laga doonaayo ayaa alla u caddaynayaa lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan u dha ilaahay waxa aayadaha laysugu caddaynaayo waxa ilaahay xarima in laga dhowrsada la doonaya allana aayadihiisa waa caddeeyey marka waxaa la doonayaa in markaasi la dhowrsado maxaa yeelay qofkii ilaahay aayadahaas uu caddeeyey bacdigeeda dhowrsan waaye wuxuu gelayaa xujo ayay ku noqonayaan qof wuxuuna noqonayaa xuduudda ilaahay oo hadda alla uu soo yidhi falaa taqrabuuhaa qof ka tilaabsada ayuu noqonayaa walaa ta'kuluuha cunina u dha ilaahay amwaalakum maalyaalkiina ha cunina u dha ilaahay baynakum dhexdiina u dha ilaahay bilbaadili baadil ha ku cunina walaa ta'kuluuha cunina u dha ilaahay amwaalakum maalyaalkiina u dha ilaahay baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cunina maxaa laga wadaa haa la yidhi laa ya'kulu bacdukum maala bacdin weeye barkiin barka kale maalkiisa yowsan cunin oo baadil yowsan ku cunin weeye xaaraam si xaaraama yowsan ku cunin maxaa yeelay qof muslima iyo qof kastaba waxa weeye maalkeeda baadi in lagu cunaahu xaaraam weeye maxaa yeelay waxaa laga wadaa haa layidhi liana allaha qadara likullin risqa ilaahay qof walba risqigeeda waa u qadaray falaa yatasicu bilbaadili weeye marka qofku risqiga alla hadduu u qadaray oo qof walba risqigiisa alla uu qoray qofkaasi ma ahan inuu baadil ku waasaxsado walaa yuliiqu bilxaqi weeye risqu uu cayiri ku noqon maayo xaqa oo waxa weeye qofkan haddii risqiga uu ku yar yahay waxaa ka reeban inuu si baadila oo ku waasaxsado u risqa ku badsado haddana waxa weeye qofku xaqa hadduu ku sugnaado oo macal xaqi uu ahaado sidaas risqigiisu cariiri ku noqon maayo maxaa yeelay risqigu sidiisaba waxa weeye qismatullaahi alazaliya weeye qaybtii ilaahay oo azaliga ahayd weye risqigu waxa weeye xoog iyo markaasi orod iyo markaasi xarjajaf intaas waxa weeye risqigu ku badan maayo kuna nuqsaani maayo ee wixii ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qoray ayaad helaysaa marka waxyaabaha baadilkaa waxaa ka mid a oo waxa weeye baadilkaa oo xoolaha dadka kuwadaa lagu cuno tuugada ayaa ka mida weeye waxaa ka mida qasbiga dhaca ayaa ka mida waxaa ka mida canshuurtaa ka mida nahbiga ayaa ka mida weeye qofka laga boobaayo wixiisa weeye wax kasta oo waxaa ka mid a haa la yidhi sharcigu ama shaarica ilaahay subxaanahu watacaala oo xaqiiqada isagu shaarica iyo nabigu calayhi isalatu wasalaam majaahil isaguna shaarica waxaysan jidaynin qofkii waxaa weeye wax ku qaata wuxuu noqonayaa qof maalka baadil ku cuna ayuu noqonayaa weji oo baadila mid wax ku cuna ayuu noqonayaa qofku hadduu tuug yahayoo waxadaayo baadil ayuu wax ku cunayaa dadka xoolahoodu baadil ku cunaya hadduu qasab yahoo markaasi dadkii uu gooli yahay wixiisi booli ku qaadanaya lamid weeye canshuur hadduu ku qaadanayana iyadana xaaraan weeye canshuur sharci islaam oo canshuur oo xalilay kutubta ilaahay oo munasalada aheyd kulligood canshuurtu xaaraamay ku ahaaday
دينت إسلام كعنشور مقبتو عنشور وحوية وشي قالت اللي يسوي قوريي دينت إسلام كوحي قبتها ددك وحا لغا قادايو زكاة إن لغا قادو أو قفك مركا يسيد دي دو مانع زكاة للادة قالو أو وحوية سلاس وحا لغو بحيو إيا قفكو إنو إساو ستة دو أو وحا بحيو أو إساو عن ديب قلب أو وحكو بحيو مو يعني وحا لغا قادايو نوع عاسة شرعاتو مقبتوي هذا لا يهوري وتدلو لا ذي أكو قدرن ولا تدلوها أهدينا وإله أم بها أمواشة إلى الحكام حكام تأهدينا وإله وتدلو ولا تدلوها أهدينا وإله بها أمواشة أي بحكومة ياوي أو بالأموال رشوة توي إلى الحكام حاكم ياشو وإله لتأكلوا إن العنتان أهدينا تحاكم كاس فريقا ضائفة قريب أيو إله ومن أموال الناس ضد كمالي الكوضة كمدة بالإسم مرتبسين حالتين كوا كده هنود إلهي بالاسم الدم بكده هن والحال أنتم إذن كنا تعلمون كوا أكسون أتين إن أتباد السماين إنسان هذا إلهي يقول سبحانه وتعالى مالك هرهدنا وإلهي وضدك حكامته هرهدنا حكامته وحال لغودا كوا وحوية حكم كرهدايا وحاكمين تا وحوية مال إنا السيسان هأسينا وإلهي إن أتكو أنتين ضدك لمال كوضا أتكو أنتان وي مثلا وحوية dad kan xukamta ayaa la laalushaya oo rishwo ayay qaataan marka rishwo ayaa la siinaya waxa loo siinayna waxa weeye dad kale xoolahiisa in lagu helo ayaa la doonaya taas marka waxay noqonaysa xaram ilaahay subhanahu wa ta'ala uu xarimay oo kuwa laalushka qaadanayna ilaahay waa lacnaday kuwa laalushaana ilaahay waa lacnaday hayla nabigeena cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri xadiis saxiixayn ka wariyeen lacna allah raashiya wal murtashiya udha midka waxa weeye laalushka qaadanaya iyo midka la aluushaayo ilaahay waa lacnaday oo lacnada markaas way ku simayeen marka waxa weeye taas marka waxay noqonaysaa xaraam bay noqonaysaa maxay la qofkaanu markuu wax bixinayo dad xoolahiis inuu ku qaato ayuu doonaya litaakulu inaad cuntaan oo ilaahay oo taxaakumkaas aad ku cuntiin fariiqan qayb ayuu ilaahay daaifa weeye oo min amaali naasi dadka maaliyalkooda kamida xoolaha dadka inaad ku cuntaan ayaa doonaysaan oo ilaahay bil ismi baadan baa mulaabasa la yiraahda murtabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan bilism dembi ku dheehan o ilaahay oo arrintaas waxa weeye dembi aad ku dheehantihiin walxaal antum idinkuna ayuu dha ilaahay taclamuuna aad ogsoontihiin inaad baatil samaynaysaan maxaa yeele qofkii muslimuhu shareecada islaamka markay soo degtay ilaa waqtigan intuu ka dhexaysa cid walba sharciga way dhegaysanaysay hadday xumaan samaynaysane inay baatil samaynaysa way og tahay haddii marka saa ay wax u samayso waa waxay iskeeda u samaysay وعيدك إلهي سبحانه وتعالى أو شاقي أو كسو أروري أيين الله كل ما يسا مركة وحوية عشر كان انت سأيوك إجي هاي والله سبحانه وتعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.